roob xoogan oo ka daaday gobolka Banaadir ayaa saameeyay oo ku yeeshay nolosha qoysas degan qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan xariiqa Barakaca warta Siigaale ee degmada Hodan. Inta la xaqiijiyay 3 qof ayaa ku dhimatay, waxaana jira kuwo la laayahay. Dadka ku waxyeeloobay loobo roobkan ayaa deganaa guryo ka sameysan cooshado sida baco, baakado iyo maryo la isku xirxiray. Waxaana jira kuwo deganaa guryo baaliyoobay oo aan awood u lahayn inay iska difaacaan dhibicda roobka. Maamulka degmada Hodan ayaa warbaahinta uga waramay dadka guryahooda ku xanima kuwa daad ku qaaday iyo kuwa la laayahay. Halkaan ku sugannahay waa degmada Hodan, xaafadda Siigaale, gaar ahaan warta Siigaale. Sida hadda ujeedaan, gurmadkii Saaki aan bilownay aroortii maamul degmo ahaan. Maamulka degmada Saaki cidna uma kala harin ilaa aroortii hore. Ilaa haddeerta waxaan kugu jirnay daad gureynta dadka masaakiinta ay wax ka soo gaareen roobabkii xaala da-ay. Ilaahay waa noo gargaaray, dadka qaarkood waa ka saarnay meelihii. Waxaan geenay goob aan ugu talagalnay, oo hadduu Ilaahay yiraahdo aan kolley afur iyo aan ugu diyaarin doono insha allah. Waa wax dabiici ah oo ka baxsan awooddeena. Marka waxaa la rabaa hadduu Ilaahay yiraahdo, ujeedaan kaawamkan dad masaakiina deganaa, hadda waa ka bixinay meelo kalaan geenay. Sidoo kale dadka meeshaan ku naf waaye oo dhibaatada ka soo gaarto ee qaxootiga ah, sidii gudajin loogu sameyn lahaa meelo kale oo ka baxsan, halkan ay khatarta naftooda ku gasho. Saaki celcelis ahaan waxaa naga geeriyooday 3 qof oo u badan caruur yaryar. Warta Siigaale fatahaada ay sameysay, sida gudoomiyaha ka dhawaajiyey, fatahaadahaas runtii ay sameysay khasaare naf iyo maal ugu jira. Waxaa jiro 3 qofood oo dhimatay marka laga tago. Waxaa kaloo jiro runtii 3 guri oo maaragtay dumay oo ku yaalla waaxda Axmed Gurey. Waxaa kaloo jiro runtii dad ilaa haddeertaan maaragtay u baahan gurmad u baahan oo qaarkood la la'yahay oo runtii biyaha ku dhex jiro, oo dad qaar u baahan maaragtay in laga soo saaro wili. Roobka sida maaragtay la saadaalinayo uu ka badan yahay inta maaragtay haddeertaan da'day, oo ilaa saacada soo socda ilaa 48 saac soo socoto kale inuu sii da'ay ayaa la sheegaa. Alxamdulillah, Ilaahay wuxuu keeno waa Ilaahay maadiis. Runtii degmada ma yaraysanin, waxay sameysay gurmad. Saaki waa berigii aroortii hore, runtii marka ay 5 subaxnimo sidaan soo istaagnay, dadkii aan u daab gureynaynay ilaa qaarkeen maaragtay ciidamada amniga oo xalay xil habeenimo shaqeynayay oo maaragtay dadka soo saarayay. Runtii maamulka annagoo kaashanayna dadkeena, waxaan go'aansanay inaan waxaan qaban karna qabano. Samafal ayaa jiro, hay-ada ku dhawaaqay inay maaragtay bacyaalna soo gaarsiinayaan jiro, hay-ada ku dhawaaqay inay maaragtay rashiin soo gaarsiinayaan ayaa jiro. Laakiin runtii musiibadan ka dhacday xaafaddan Siigaale way ka baxad weyn tahay in awooddeena degmada Hodan iyo maaragtay heer gobol. Waxaan codsanaynaa cid allaal ciddi kaalin ka qaadan karto in dadkan maaragtay gargaar loo fidiyo. Marka aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Nurtaan Maxamuud oo guri dariskeed ah dad ku noolaa 3 caruur oo daad ka qaaday ayaa sidaan sheegtay. Meeshan biyahan aan ku dhex jirnaa, ilmaha waa naga dhadhanteen xaafada, ilmo badanaa ku dhammaadeen. Alxamdulillah, waxaa naga mudhan, laakiin rafaadkana silacan aan ku dhex jirnaa walaalo. Dadka walaalaheen biyaha inay nagu soo gaarana waa ka codsaynaa. Roobkan xooggan ee ka da'ay magaalada Muqdisho ayaa dad ay u dhinteen kadib markii maasa kaga cad baalooyin koronto ay ku xiran tahay. Dhinaca kale, xarunta degmada Xamarweyne ayaa ka mid a goobaha biyuhu ceegaagaan ee waxyeelada gaarsiiya guryo iyo gaadiid kala duwan. Sidoo kalena waddooyinka magaalada Muqdisho qaar ka mid ah ayaa waxaa durareey biyaha roobka ka dhashay, halka waddooyinka qaarkoodna ay noqdeen kuwa aan biyaha dartood loo mari karin. Muuse Maxamuud Jiisow, Aerial TV, Muqdisho.